عبدي كسر وو برنامج كخورسن بلينكن يو كيناتا عليه دوني ما ينه إن مركلة مركلة سوماليا أي كدا عدو إسكو دعيو سياسات لنا ديديجيو إن دور شوين كسر نقص أخ رون أنتي لو هيرجيو ما يمكن كم حسيت أكل ولا عوين كم وكجي سسبنشن كأما شغل جودين كلوها كجي روبل وحلي هي أرنتاسي وح خطر جري نيسا مستقبل ك يو اسمها دولة نمال الصومالي بل حيسة الصومالي نوان اغن هلكا يقارسي سنتهاي مركاد اكتب برها بلشدة يدل كيني كينيا سيوين ايا لوغ وضع الحياة خاصة صومالي دي كينيا قاد باي اوغا حد الشا خلافة كان احتاج المدح دا الصومالي دو مرايكا كانوا واسوق لي ايش ايانا لوغ وضع حياة ودا مدى مهانتي الدنيا وارمها الصوماليا لمان تودو حد مدى ان اي سيوين ولو سعدان حيسة دا كتاج المدح دا الصومالي دا مركا حد باغ كسوي غي انكاسي امريكانكا محي واحدة بدريكا هرتا ان حمزة ينو سؤاشة مش كجرتا وحيتا هاي ان حقاياها ارمها الدبادة امريكانكا ان بلينكن محيو تلفون او قدري واي يوريكا قوتا موسيبيني وغاندا محيو تلفون او قدري واي سامية سلوه في تنزانيا سو عقر تما اما حتى محيو تلفون او قدري واي ينو اني آغام ايفن بول كاقامي سببتا ومارك تي ان وتلفنك هذا التلفنك أول أحمري هو كينياتا إيو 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 بلينكن yes. وحوسي توس وقت الجمعة ذلك كينيا إن أوياي and the big boy of the region so I get to big boy of the region يعني وحنكوضع عمل ماركتي وودم استراتيجيك وأودن ماركتي إنترست فربضن الرجل بيتك أياد قدها دلك كينيا كويالا أما دلك كينيا أيو سومرا you know like maybe going to Democratic Republic of Congo يعني وهاي ريجون كان دم ماركتي كنت أمريكا دوبا هانتيد حدون تيدا ونيروبي سو عقلت ما United Nations هدي آت في رسيد فقلي غير الله بعد مركي لغا سوطاقو ماركتي in نيويورك I think it's found here in Nairobi سو عقلت ما مركا هيدها سمفالكا هيدها anything that operate inside Somalia the base is here in Nairobi سو عقلت ما مركا تاسور توا ميد ماركتي محركا as to why Blinken had to talk to Uhuru Kenyatta. Takala hadi anfiri no wadan kan ayaa waxa xareeraha maaragtay and kayala wadama unstable ah oo maaragtay dhibaatooyin ka socda hadirtan. Look at Somalia, look at Ethiopia, look at the Sudan. So agartama marka hadirtan waxaad moodaa like the entire region maaragtay geeskan dhan oo loo yaqaan the Horn of Africa مرحلة أذك أيال وجرة أوكي أبي أحمد is fighting the Tigrayans سو عقر تما سودان إذا إسكو مشقول سن كونفورت سودان is not stable مركا you know there are so many things لفيرين آيو بمعنى وحاويان إلهينا ما تسو yes. مانتا حمر هدي حبد إيكا نعضو in the next 3 to 4 days كحوتيغا أسو مارك تكوسو جابي دونو inside Kenya وحاوي the number will be in multitudes سو عقر تما مارك يوما at the end of the day وحاوي يان محالة قبن كرا اوكي نحر كمارك تي اما اجندها اي كهد لين او خوسي اد هاي سومالها لكن قود اهان ينو مارك تي حالة دا سوماليا وان مارك تي very closely للسعودو هديل على هدي أي نقطة سيدان وظهر تي كرنا محان قبان كرنا بي هدي كسو أرورتو استراتيجيين ماركتينو a lot of things so عقرت ما but at the end of the day أنا عبد أهان ما نأها فكرة دا أرتين وحان آمن سنة هاي هذا كان لحمري the foreign secretary إيو ماركتي إيو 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 مدحينا هدى الكن كينيا محو هدى أويمد محو هدى أويمد runtii xaaladda haddartan gudaha muqdisho ka taagan ismaaragtay ismariwaagan waa mid it's a bit deadly waa wataagii hore waa tii la isku kici jiray oo maaragtay banaanbaxyo la sameeyo yuno inside muqdisho mar maaragtay lagu tusaayo khayre oo yuno isagoo ordaayo iyo yuno it was a bit easy by that time laakiin haddartan markaad aragtid raggii inay kala maqan yihiin is a bit tense.
waxaan malaynaa Mareykanka arrimaha Soomaaliya waxay ka soo saareen baaq Kenya iyo Soomaaliya la xiriirkooda tan iyo farmaajo markuu xilka qabtay run ahaantii muusan wanaagsanayn sababtoo ah waxa hoos u dhacay xiriirka labada wadan No, the other time, I think that was November, we had 17th of November, and I had Mother Blinken so booked in Kenya. Waxay ka wada hadleen arrimaha Ethiopia oo run ahaantii maalmahaas xiisadeeda ay aad u sii fiican. Haddana waxaa muuqataa in arrimihii Soomaaliya Kenya lagala macaamilayo. Xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya hadda xukuumadda haysato isan wanaagsanayn. Marka maxaad isleedahay maadaama hore uga soo dhawaajisay in Kenya ay hadda dalka uga degan ay tahay wadanka dhaqaale ahaan ay macnaheeda ay aad u wanaagsan tahay ma u malaynaysa marka cadaadiska Mareykanka ee ka soo jeeda iyadoo loo soo marayo wadamada dariska ah in Soomaaliya run ahaantii xiisadeeda ay hoos u dhici doonto ama madaxda Soomaaliya ay tanaasuli doonaan baaq ka soo yeeray Mareykanka darteed walaal horta meel un bay ku soo aroori doontaa whichever way it takes laakiin Hamza runta markaad u baahantid waxaad moodaa ma aragtay already Mareykanka position bay qaateen positionka waxaa weeyaan qof alaale qofkii ka hor istaago doorashooyin inay dhacaan and all that xitaa talaabaan ka qaadayna okay you know they were short of saying farmaajo so I get it waad ka dhawaajisay ma aragtay calaaqaadka xun u dhexeeya Uhuru Kenyatta iyo farmaajo okay xitaa farmaajo iyo Mareykanka iskuma wanaagsan okay Uhuru Kenyatta waxaad moodaa chatkii Meru laga qaadi jiray oo ma aragtay Soomaaliya lagu daldali jiray waxaa taasna ciil ma aragtay is like they are losing millions of shillings go there in ma aragtay Uhuru Kenyatta iyo Prime Minister Roble calaaqaad hoose inay leeyihiin keliya waxaa laga fahmi karaa maalintii macwiista uu xiraayay you get the point markuu halkan ma aragtay boqosho ugu yimid marka ima at the end of the day xaaladda haddartan Mogadishu ka ogan it is very hard to predict where the chips will fall yaani dhinaca ma aragtay ay arrimaha u socon doonaan it's very hard to predict sabta qof waliba waxaad moodaa inuu maaragtay is trying to show muscles laakiin waxay nasiib darro noqon doontaa you know every time inside Somalia ama Muqdisho wax yar markay dhacaan wax yar maaragtay kulaytiga markay la soo dhaco ha kulay sagaashankii baa lagu noqon doonaa 1991 xabad baa dhici doonta you know is very myopic waxa weeyaan is very we're very petty runta markaad u baahantid kooda laakiin aniga markaan ku leeyahay fikrad ahaan dadkan kala aamusay ilaa haddartan you know waagii hore waxaa xabad baa dhacaysaa you know is like and then everything becomes cool yaani waxa uu iska bilaa laakiin haddartan markaad aragtid tension oo saddex maalmood ha la isu jajayaabayo waxay ka turjumaysaa it really shows you xaaladda inay aad u adag tahay Yes. So, the last question concerning arrimahan America iyo Mareykanka. You know, Kenya iyo Somalia xiriirkooda mar wanaagsan. Si fiican. Now, hadda pressure la saarayo, khaasatan farmaajo, indirect baa loo sheegay, but I think that statement was direct to farmaajo. In talaabo laga qaadi doono, cid walba isku daydo in ay doorashooyinka iyo hor socodka doorashooyinka ay ka hor yimaadaan. So, like Kenya, haddii maanta farmaajo cadaadiskaas iyo hanjabaadaas loo jeediyo soo fursad uma arkayso ninkii tolo waaba noola nugleeyey si fiican maan u nugleeyna anaga ha ma macnaha yes no okay yeah it will come to that laakin you know at the end of the day Hamza farmaajo is not a fool kude farmaajo maarte dadka qaar siyaasada maarte Soomaaliya indhaha waxay ku leeyeen farmaajo waa great risk taker kowde marmarba waxaa laga yaabaa inuu go'aan gaaro uu isleeyahay war meesha ka dhacdo ha ka dhacdo kowde Kenya haddii ay dareento lacala war ninkii shalayna dhibaayo waa nolo nugleeyey kule waxaan umaleynaya isagana wuxuu dhihi doonaa waraa isaga zafuurka ha ninkii uhuru ha waa isoo galay saaxiibo okay hada tali ahay kaalibal laakiin isku yaay afurkii muxuu bedeli karaa marka wallahi you never know with governments you never know waxaaba laga yaabaa abi axmed oo hadarsan ku mashquulsan maaragtay Tigray waraa war ninkii aan shalay wax isla wadnay
you know geeska Africa inaan wax ka sameeyno and you know we try to change the whole status quo eh saddexdeen hadanay warninkii wala soo galay bal halo gurmado marka gurmadkaas ayaa laga yaaba it can come in different ways soo agirtama gurmadka it can come in different ways in hata telefoona la isu diro war ninkan waxaan iyo xaalahan ka daaya hadaa ka daynaysan anaka nasaan iyo saanan samay you know how at the end of the day there are so many ways of killing a rat yes is a very important point oo taartay oo afwirki iyo abi ayaa laga yaabaa in ninkan hadii la soo faray oh yes gacmaha soo laalaa sifiyaan yes waxaad xasuusataa Tigray uu markuu dhacay madaxda gobollada waxaa lagu dhaliilay run ahaantii inay aada uga gaabiyeen inay xal ka keenaan xisada ka tagnayd gudaha Itoobiya arrintaasna waxaa loo aaneynayay afwerkii abi farmaajo waxay hagaajisteen isbahaysi gaar ah oo bannaanka uga tageen Jibuuti, Uganda, Kenya soo waxay leeyihiin waxay ka xumaadeen those coalition ayaga gudaha bannaanka laga dhigay taas oo ay uga gaabinayeen in abi ay ka caawiyaan xaaladda ka tagnayd gudaha Itoobiya laakiin farmaajo iyo afwerkii si toos ah ula safanayeen si fiican abi abi wuu soo laabtay afwerkii sidiisaba waxa ay meeshii isaga iska leeyahay aad iyo aad marka ma isleedahay farmaajo way u soo heelin doonaan si ay u xoojiyaan coalition without any doubt without in bahawarate taas shakiyeysan ka galin don't doubt that fiiri haddana at the end of the day waraa dhigayso waxaan dowlada dhisan weeyaan they have their own intelligence sources code waxa hadartan gudaha xamar ka socdo everything they have you know all information at their fingertips code ma aha kaliya manta what happened 1 year ago or even 2 years ago so agartama marka ma aha yani dad ha warninkii waa lagu soo booyay anakan aan ku beeg no waxa weeyaan you know anyway lakin at the end of the day let us pray for peace inside Somalia I think that's the most important thing yes thank you very much waxa gudubnay qodobkaasi iyo hadda waxaan